halkan waa nuxurka wararka kuu soo dhawaada oo ka mid noqda daawadayaasheenna ugu xiran. Waxyaabaha daba doontaan barnaamijkan aan ku falanqayn doono daawada saaxiib waxaa ka mid noqon doona xogta safarka sideedaad ee madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya xasan sheekh maxamuud oo uga socdaalayo dalkee ayuu qaban doonaa daawade. Barnaamijkan ayaan ku soo gudbin doonaa hadduu allaweyne raalli uu ka noqdo daawadayaasha iyo saaxiibada sida tooska ah inoogu xiranow casuumaad kale oo uu helayo madaxweynuhu liyu booliisku dhirbaaxadii ay kala kulmeen ururka Al-Shabaab ma waxa u sabab ah hub la'aan. Haddaba maxaa ka jira liyu booliisku aysan haysan hub culus oo ay kula diriraan ururkaasi Al-Shabaab? Barnaamijkan ayaan ku falanqayn doonaa kuna soo gudbin doonaa hadduu allaweyne raalli uu ka noqdo iyo Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaabe oo xil u magacaabay wasiirka arrimaha gudaha. Waxaan idiin soo gudbin doonaa warbixin iyo dhacda arrimaha la xidhiidha. Soo dhawaada qodobada iyo kuwa kale ayaa daawan doontaan daawadayaal saaxiibayaal. Xasan sheekh maxamuud waa madaxweynaha jamhuuriyaddu safarkii sideedaad ee dibadda ayuu dhaqaaqi doonaa. Barnaamijka ayaa ku falanqayn doonaa daawadayaashii saaxiibada sida tooska inagu xiranow. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maalmo kadib waxa uu qorsheynayaa inuu tegi doono caasimadda waddanka Uganda ee Kampala. Safarka madaxweynaha Soomaaliya ee Kampala ayaa daaran shir gaar ah oo heshiis ay kula saxiixan doonaan labada dowladood. Safarada Soomaaliya iyo markaasi Uganda ayaa waa safarada Soomaaliya iyo Uganda ayaa warqad ka soo baxday waxay ku sheegtay in socdaalka madaxweyne Xasan Sheekh uu heshiis arrimo ganacsi midaysan la geli doono dhiggiisa Uganda Yoweri Museveni taariikhda marka ay tahay 8da bishan aynu ku jirno ee Agosto ilaa iyo 9ka bishan ayaana shirku uu socon doonaa sida ay saacisay safaaradda Soomaaliya iyo Uganda oo diblomaasiyiinta ku sugan ay xaqiijiyeen. Uganda ayaa ka mid ah dalalka ugu badan ee qaxootiga Soomaaliyeed marti gelisay, sidoo kale waa waddanka ugu badan ee iska leh ciidamada nabadgelyada u jooga Soomaaliya howlgalkaasi aadmis. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la filayaa in kulanka isaga iyo Museveni ay uga hadlaan xoojinta xiriirka labada dal iyo sidii loo kordhin lahaa weerarada ka dhanka ah la dagaalanka Al-Shabaab ama dagaalka lagula jiro Al-Shabaab. Turkiga, Imaaraadka, Eritrea, Kenya, Jabuuti, Tanzania iyo Masar ayuu horey u tagay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo dhammaan dalalkaasi uu sheegay in wax badan oo horumar ah safarkiisa uu kala soo noqday, waxaana safarkiisa Uganda isbuuca dambe uu noqonayaa lugtii 8aad ee madaxweynuhu uga amabaxo dalka ama socdaalkiisii 8aad. Maxaa ka jira in liyu booliisku aysan haysan hub culus oo ay kula dagaalami karaan ururkaasi Al-Shabaab? Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mustafa Maxamed Cumar Cagdar ayaa ka hadlay dagaalkii dhowaan ciidamadiisu liyu booliisku ay la galeen Al-Shabaab. Mustafa oo ka jawaabayay su'aal ay weydiiyeen xubnaha golaha baarlamaanka deegaanka Soomaalida ayaa sheegay in dagaalku uusan weli fari ka qodneyn isla markaana aan la joogin xilli la sheegtaa guul ama guuldarro. Haddaba haddii aan si aanbaqaadno ereygaasi ama macnaheeda, waxaa laga joogaa 10 maalmood markii uu bilowday weerarkii Al-Shabaab. Xilli aan guul ama guuldarro sheegano midna lama jooga, ayuu yiri Mustafa. Wuxuu intaa ku daray in ciidamadiisu ay jawaab degdeg ahi ka bixiyeen khatar soo wajahneed. Ururka Al-Shabaab ayaa sheegay in dagaalkii la galeen ciidamada liyu booliisku ee deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya ay ku dileen in ka badan 100 askari. Sawir ay ku sheegtay inay yihiin meydadka askartaasi ayay kooxdu soo dhigtay barahooda bulshada ay ku markaasi wararku ku baahiyaan. Vavahin kooban oo ururka Al-Shabaab uu dagaalku ka soo saaray ayuu wuxuu sheegay in fariisimo ay ciidamada liyu booliisku ka sameysteen deegaanka Caato ee gobolka Bakool ay cagta mariyeen, hub iyo saanado ciidanna ay ka furteen. Waa sida lagu yiri sawiradii iyo markaasi hubkii ay baahiyeen. Madaxweyne Mustafa ayaa qiray inuu jiro khasaare soo gaaray ciidamadiisu, balse faahfaahin buuxahi kama uusan bixin arintaasi. Dabcan haddii dagaal la galaa, dhibaatooyin way soo gaarayaan ciidamada kala fadhigan kan xiga 6 bilood kadib. Waxaan filayaa inay suuragal noqoto inaan Shabaab ka guuleysanay inaan si dhab u xaqiijino, ayuu yiri madaxweyne Mustafa oo ka jawaabayay su'aalaha xubnaha baarlamaanka oo sidoo kale looga hadlayay arrimay ka mid yihiin halkay marayaan mashaariicda horumarineed ee ka socda deegaanka iyo waxa
ay dowladdiisu ka qabanayso mashaariicda sare u sii kacayo waa miciishada sare u sii kacayso awoodda ciidamada. Waxaa jira warar sheegaya in ciidamada liyu booliisku aysan haysan hub culus oo ay kula dagaalami karaan shabaab maadaama ay ku hubaysan yihiin ubuudad. Qaar ka mid ah xubnaha baarlamaanku ayaa ka dalbaday madaxweynaha inuu sharaxaad ka bixiyo arrintaasi. Waxaa muhiim ah in maskaxda lagu hayo awoodda ciidamadeenna iyo ujeedooyinkii markii horeba loo tababaray, laakiin si kastaba ma jirto maanta baahi aan ku dhaahno gurmad hana loo soo diro, ayuu yidhi madaxweynaha. Liyu booliisku ayaa ah ciidan u tababaran sida milatariga oo markoodii hore loo aasaasay la dagaalanka jabhada deegaankaasi ka dagaalamayay oo ay ka mid ahaayeen ONLF iyo Al-Ittixaad. Waxay u hubaysan yihiin hub isugu jira kuwa fudud iyo noocyada gawaarida lagu rakibaba meelaha u baahan in dowladda federaalka ay soo fargeliso oo hubka waaweyn iyo waxyaabihii aad ka hadasheen waa laga howlgalay. Haddana isbeddel ayaa jira laba maalmood kadibna waan tegi doonaa aagga hore ee dagaalka, ayuu sii raaciyay Mustafa. Dayuurada dagaal ayaa maalmihii lasoo dhaafay duugayay deegaano ka mid a gobollada Hiiraan iyo Bakool, halkaasi oo saldhig ay ku leeyihiin ururka Al-Shabaab. Dadka deegaanku ayaa sheegay in ay arkayeen diyaarada joogoosu markaasi ku socda oba ku duulayay oo duqeyntaasi geysanayay. Caruurtii ay ka tageen askartii la laayay. Maamulka dowlad deegaanku ayaa ballanqaad u sameeyey qoysaska ay ka tageen askartii dhowaan lagu dilay dagaaladaasi. Madaxweynu ayaa sheegay in kulan loo qabtay xaasaskii askartii la laayay loona sameeyey ballanqaad ah inuu sii socon doono mushaaraadkii ay dowladda siin jirtay raggoodii la dilay. Qofka askariga ah ee dalka difaacaya maalinkii dhinto in mushaarkiisa laga hadlo ma ahan waxaan qaadanay go'aankaasi ciidankana kalsooni gelinayo. Mustafa ayaa intaasi ku daray xaaskiisii dhallinyaradii waa markaasi xasaskii dhallinyaradii ku shahiiday caato markaasi waa la soo kaxeeyey si cad baan uga howlgalnay. Waxaan qaadanay fikrado wax ku owl ah oo dhanka mushaarka ah oo ay caruurtu dhallinyaradaasi ka tageen ilaa iyo 18 jir ka gaarayaan in dowladdu ay sii wado bixinta mushaaraadkoodii. Halkan waa nuxurka wararka daawadayaal saaxiibayaal. Waxaan eegi doonaa, waanu falanqeyn ku samayn doonaa markan Cali Guudlaabi Xuseen ayaa wasiirka arrimaha gudaha u magacaabay la taliye. Madaxweynaha dowlad goboleed Kirshabeelle Cali Guudlaabi Xuseen ayaa wareegtu soo saaray maanta waa Maxamed Cali Caadle u magacaabay la taliyihiisa siyaasadda ee madaxweynaha. Wareegtada kasoo baxday xafiiska madaxweynaha dowlad goboleed Kirshabeelle ayaa lagu yiri waxay ku socotaa ama ku socoto Cali Caadle magacaabis ayaa ujeeddada laga dhigay. Madaxweynaha dowlad goboleed Kirshabeelle markuu arkay qodobka 11-aad ee dastuurka dowladda Kirshabeelle, markuu arkay ahmiyadda ay leedahay in la helo la taliye sare oo arrimaha siyaasadda ah, madaxweynaha dowladda Kirshabeelle markuu qiimeeyey doorkiisa siyaasadeed ee jeynta doorashooyinkii u dambeeyey ee dalka, gaar ahaan dowladda Kirshabeelle markuu tixgeliyey aqoonta iyo waayaragnimada markaasi mudanaha xilka loo magacaabayo, wuxuu madaxweynuhu soo saaray xeerkan: waxaa Maxamed Cali Caadle loo magacaabay xilka la taliye sare oo arrimaha siyaasadda ee madaxweynaha Kirshabeelle. Maxamed Cali Caadle ayaa ahaa wasiirkii hore arrimaha markaasi gudaha dowlad goboleed Kirshabeelle, isagoo xilkaasi soo hayay muddo, sidoo kalena waxa uu soo noqday guddoomiyaha guddida xalinta arrimaha gado oo uu magacaabay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble. Si kasta oo xaaladda noqoto, magacaabidan ayaa waxay markaasi ka dhigan tahay sida la warinayo in uu markaasi helay booskaasi kadib markii iskushaandheyntii dhowaan la sameeyey ay markaasi sababtay in beeshiisa ay qaadato kursigii hore ugu fadhiyay ama isdhaafsi markaasi xaggaa ka jiray, taasi oo keentay in isaga loo weeciyo dhanka la talinta si uu ula shaqeeyo madaxweynaha iminka talada maamulkaasi haya ee la yidhaahdo Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaabe. Si kasta oo xaaladda noqoto, arrimahan ayaa kuwa sii jiitamaya aadna u sii baahaya marka loo qiimeeyo magacaabistan muddada labada sano soo jiitneed oo doodo xoggan ay ka jireen dad badanna ay dhaliileen habka loo maareeyey iyo waqtiga ay markaasi ku soo aaday iyo muddada la haystay intaba. Halkan waa nuxurka wararka, waxaan idinkaga tagnaa oon idin dhaafnaa sida iyo ammaano Allah. Fadlan nagu biiro ka mid noqdo daawadayaashii saaxiibada inagu xiran leegaraya shargaraya qaybta hoose ee raadiyana waxay idinla tahay inagu dhaafo daawadayaal saaxiibayaal. Ha ilmaamina daawade inaad markaas intaadan ka bixin aad leegaraysaan muuqaalkan oo aad sidoo kale sii shargaraysaan
وكما سنتهي داوشة دا برنامج كيغا داوة دا صاحب